fadhiga ay saaka yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxa ay kaga hadleen colaad laba beela oo walaalaha ku dhexmartay deegaano hoos yimaada gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland ayaa warbixin amuurtaasi la xidhiidhay ka dhageystay xildhibaanada arintaasi loo xilsaaray. Waxayna waa jireen galinkii dambena jid baa la dagaal baa ka dhacay, halkaa laba nin baa ku dhintay. Dhaawaca ima tira koobna, laakiin dhimashadu waxa weeyaan saddex galinkii hore dhintay iyo saddex galinkii dambe dhintay, waa lixdaa nin. Saan warka ku hayo nin waxaa lagu yidhi ciidamada ayuu ku baxay, iyagoo markay wax kale dhex galeen ayuu ku baxay. Nijaacsi aadi baa lagu yidhi xagga horena saddex nin oo jaacsi aada ku dhintay, galinkii dambena jid baale laba nin oo naleexmada ku dhintay, lixdaa nin baa dhimasho la ii sheegay gudoomiye. Dhaawaca sideed baa la ii sheegay. Halay nin baa igu yidhi dhaawacii garowe la geeyay nin baa dhintay naleeya axmeda. Ciidamadii baa kala dhex galay shalay iyo ilaa xalay wax dambe ma dhicin. Gurmad kale oo u tegay oo ama dowladda ama shacabihina ma jirin. Geeridu waa lix, dhaawaca dhalascaanood yaalaana waa sideed. Waxa kaloo iyana xumaatay arrintii adhi cadeeye loo fadhiyey fidhisin iyo reer cilmi oo raggan dhintay. Reer cilmi waa ku jiraa, reer jibriile waa ku jiraa, dhaawacana way ku jiraan. Muhiimaddu waxa weeyaan lix caanamaal bay mala maraysaa iminka. Nabadii adhi cadeeye loo fadhiyey raggii fadhiyey reer cilmina way dhaqaaqeen oo yara dee raggaa nabaddii hore fiqisiin ee u fadhiyey ka kacay weeyaan. Sidaa uu kuu sheegayey raggaa buu hoodla ka yimiyey garaadada ee nabadda. Xariir Kosaar Telefishinka Star, Hargeysa.